maalin wanaagsan ku soo dhawaada channelkeena gaar ahaan wararka iyo sheekooyinka arimaha qoyska shantaan waxyaabood waxay muujinayaan in xaaskaaga ay kugu qanacsan tahay marka la fiiriyo dagaalka sariirta dadaal walba iyo juhdi walba aad bixinayso waa muhiim inaad ogaato in laga qanacsan yahay balse juhdi walba iyo dadaal walba aad bixiso haddii aad dareento inaysan qanacsanaan jirin ama adoo u maleeya in laga qanacsan yahay haddana xoogaa caajis uu jiro waa dhibaato gaar ahaan raggan u digaya waa inay ku dadaalaan in xaasaskooda ay ku qanciyaan sariirta marka koowaad subscribe dheh channelkeena si ay kuu soo gaaraan sheekooyin iyo warar kale oo ku saabsan isla arrimahan ragga soomaaliyeed waxaa laga doonayaa inay xoogga saaraan ama ay ogaadaan muhiimadda qancinta dumarka waxaa laga doonayaa sidoo kale in mar walba ay ku dadaalaan rabitaankooda inuu yahay mid dhammaystiran dumarka shantan waxyaabood ay soo socda waxa ay kaa caabinayaan ama aad ku ogaan kartaa xaaskaaga inay adiga kugu qanacsan tahay haddii aadan ogeyn hadda kadib ogow oo ila soco tan koowaad si dareen leh ayay ku ixtiraamaysaa marka koowaad waxaad ka dareemaysaa xaaskaaga dareen taxadir iyo sidoo kale ixtiraam gooni ah waxay kuu muujinaysaa inaad tahay odaygii guriga waxay kuu muujinaysaa inaad tahay qof ka duwan qofkii hore ka hor intaadan isguursan waxay kuu muujinaysaa in mar walba aad kaa dhigto qof faraxsan way kula kaftamaysaa way kaa qosolsiinaysaa aabbaha guriga ayaad u ekaanaysaa marka aad ku qanciso sariirta kan labaad ma jiro wax malaabaal ah amaba waxyaabo adi maskaxdaada dhibaya inta badan way caajisaan dumarka haddaysan qancin laakiinse dumarka marka ay qanacsan yihiin tallaabo walba aad guriga qaado waxay noqonaysaa mid aad ku faraxsan tahay nadaafadda ha noqoto adi jiifkaaga ha noqdo raashiinkaaga ha noqdo wax walba waxay ku dadaalaysaa meesha ugu fiicneed in la geeyo qodobka saddexaad dhoola caddeyn soo jiidasho leh waa inaad aamintaa dhoola caddeynta inay tahay qayb ka mid ah farxadda sidaas darteeda dumarka waxa ay